dadkiisa ma aasan tihiin ana waxaan joogaa meesha la yiraahdo doolow oo in waqti ah u jirto degmada luug laakiin xogta reborka la siiyay oo shalana dagaal baa ka dhacay habeen hore iyo daraadba waxaa ka dhacay hanti badan baa la gubay guryo badan baa la gubay dagaalna waxaa ka jiro dad deegaanka wada degan ka dhexeeya waa gartay marka hadda horena waa sheegnay haddana waa sheegaynaa waxaan leenahay dagaalka la jeejiyo dhibaatadana intaas lagu ekaysiiyo waxaa kaloo rabaa inaan baaq u dira iyaguna odayaasha iyo culumada iyo ganacsatada iyo dadka meesha jooga inay kala dhex galaan arrinkaas waxaa kaloona aad u rabaa ciidamo dowladeed baa meesha jooga oo militari iyo booliis iyo nabadsugid leh dhibaatadana hadda baraf bay ka yihiin oo way ku dhex milan yihiin marka aad sidaas leedahay gudoomi a kaa dhex galo maxaad ula jeedaa ciidamada meesha jooga ayaa dhibaatada ku milan wallahi base horta militari kuma yaallo laakiin dhowr boqol oo nin oo militari ah meesha joogta khabaalaadkii dagaalahayay bayna la kala safan yihiin ayagoo ciidamo dowladeed ah oo federaal ah marka arrintaas waxaan rabnay inaan ooga digno inay tahay arrin maaragtay dhibaatadeedala aanaan laysaga hari doonin insha allah marka waxaan leenahay aw ku milmina haddiidna kala qabanayn oodnaan dadkaas kala dhicinaynin adigu xafada dhacaysa ka mid noqonin aan leenahay waa gartay waa u tegi doonaa arrintaas laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo khasaaraha hadda inta loogyahay waa imisa wallahi kan saaka hadda dagaalka socdo khasaarihiisa weli maynaan ogaan oo nalama soo gudbin laakiin khasaare maal oo fara badan baa jiray dhimashadii wixii saaka ka horreeyeen waxaan u maraynahay inay shan qof ahayd marka intaan ognahay waa intaas maantana weli maynaan ogaan oo dee dagaalka uu socdaan waa maxay colaadan salka ku haysaa la leeyahay wallahi intaan ka warhayo colaadan de waa iska colaad qabiil ah waa deegaan iyo saas ah laba qolo oo meesha wada degan waa meel deegaana isku qabsatay marka colaaddu halkaasa ka bilaabatay guura iyo guri mayna iyo kadibna guryo la gubay iyo dad la laayay iyo waxbaa ka bilowday meesha daraf saddexaad baa kusoo darmay oo labada daraf dagaalkoodii waa dad ooga dhintay marka waxay u maleeyeen dhinac ka mid ah inuu dhibtaas geystay waa gartay marka darafka saddexaad ee kusoo biiray ma maleeshiyaad kaloo dhinaca iyaguna dadka meesha degan ka mid ah waa dadka meesha degan ka mid ah weyo iyaguna qabiil ah laba qabiil ba hore isu diraysa qabiil saddexaad baasna kusoo biiray marka dagaalka haddaba waxaad moodaa saddex geesood inuu yahay waya dhinacyada dagaalamay ilaa iyo xilligan cid kala dhex gasha ma jirtaa wallaahi uma malaynayo waxay u eg tahay odayaashii iyo dadkii iyo wixii kale dhex geli lahaa waxna dee lafawaday u baqeen waxna waxaad moodaa inay ku kala milan yihiin qaabka qabiilka oo meesha ka jiro idinka maamulkii gobolkaa tihiin arrintan maxaa ka qabateen wallaahi waana wax badan baan isku daynay waa hadalnay waxaan samayn karnay waa samaynay hadda lafteedana kamaanan daalin oo waxaan rabnaa inaan tagnaan rabnaa meesha haddii ilaah yidhaahdo oo aan dhex fadhiisanno oo aan gacmaha qabanno dadka dhibka samaynaya way marka bulshada soomaaliyeed maanta waxaa u sheegaysaa in degmada luuq weli dagaalku uu ka taagan yahay dhinacyada diriraya ay soo fadhiyaan ciidamadii meesha nidaamka dowladeed u joogana ay ku milmeen colaadda meesha ka taagan saas wey waa gartay hadda oo aad ila hadlayso idinka maamul ahaan maamulka gobolku awood ma u leeyahay in dhinacyadaasi uu ciidamo kala dhex dhigo oo xal loo helo colaadda luuq ka taagan maadaama la sheegayo inay gaartay heer dadkii guryaha laga gubo awood waa u leenahay awood waa u leenahay laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ciidamadii meesha joogay oo lakala dhex dhigi lahaa oo qaab dowladeed iyo nadaam loogu kala celin lahaa waa kuwa kula midbaan kuu sheegay kuwa kaloo degmooyinka kale ka imaanayana in la gaarsiiyo waqti bay qaadanaysaa laakiin awood ma u leedihiin awood waa u leenahay way marka haddii aad awood u leedihiin ma maxaa diidan inaad beelahaas dhiigga walaa dadka walaalaha ah iska laynayo oo dhulka ku baabaayo inaad kala dhex gashaan wallaahi lama gaarin waqti la yaraa maxaa diidan haddaad ogtahay magaalooyinka gobolka kulligood way kala xirxiran yihiin dhexda shabaab baa ku jiro way kala xirxiran yihiin oo cadow baa u dhexeeyo marka in inta halkan dagaal laga bilaabo shabaabka la jiiro si dadkaas loo kala celiyo halkaas la tago waqti bay qaadanaysaa marka u malaynmahayo maxaa diidan xilli la yiraahdo in la gaaray uma malayn
سيدي لو رحت شون لايا ده لقى ربع يعني سيدي لو صفوان لايا وحلو صفوان لا ده كان عشان أنا مسؤولين تاجي سعرن تاعي أنا هو شبلان برا هستقنا شبلان و آخر ولا ودنا قرشان ولا ودنا كنت تقنا أنا وماشون أنا ووفتي أنا وجامين هي ماشون كنت تقنا مركب مر والبوح على وحاسين أصوك على يدنا دولد لفتي ذنين يا باب البدن كشتان وجاي وحاجة waa staakala airport ka jira dhulka waanay kaga waramay oo diyaaradii baa ka yar magaymeel oo dagaalka dhacay marka diyaarada dawladeedna ma jiraan oo hadda la soo halayn karo meelale marka caqabadaha soo dhan waa wax dib noo dhigaya laakiin ina saacadaha soo socda ka gudbinaa isku dayna insha Allah dawladda dhexe iyo dawladda Jubaland ee horena waa ugu baaqnay haddana waa baaqayna ayaga ay u taalaa dadkan inay kala eediyaan oo si kala yiraahdaan oo sharci iyo kala dambeyn u keenaan bana maasan kani waa premier wanaag لعب ودر صاحبكها وقعد يجي ملك استا كبيح بيلاشة ودر هنا لقاعد صاد رمال والبا كمعمولو أكون كاعج إيكار كاعج بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير والد